calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimo calansida media fadlan hadda nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo sabti ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah axmed madobe farmaajo wuxuu muqdisho ka bilaabay arrin uu hore u sameeyay sidoo kale xildhibaan cusub leh oo si weyn ugu hanjabay madaxweyne farmaajo oo xilligiisa dhammaaday islamarkaasina sheegay inuu filada soomaaliya ka soo baxayo mudaharaad haddii uu baaji haddii kaleba waa qasab inuu fila soomaaliya ka soo baxa dowlad goboleedka jubbaland ayaa war ka soo saartay falkii u dambeeyey ee ciidamada dowladda ka geysteen magaalada muqdisho kuwaasi oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh jubbaland ayaa ugu horrayntii ka tacsiyeysay dadkii ku geeriyooday rabshadihii ka dhacay muqdisho kadib markii ciidamada dowladda ay rasaas ku fureen bannaanbaxayaal ay hogaaminayeen midowga musharaxiinta mucaaradka waxay si adag uga hadashay arrintaasi iyada oo nasiib darro ku tilmaamtay in madaxda dowladda ee waqtigoodu dhammaaday ay ciidamadu adeegsanayaan waxyeelada shacabka kuwaasi oo loogu talagalay la dagaalanka argagixisada al-shabaab islamarkaasina duleedka magaalada muqdisho ay shabaabka dhooban yihiin dowladda jubbaland waxay nasiib darro u aragtaa in ciidamada dalka ee loogu talagalay inay la dagaalamaan cadowga ummadda soomaaliyeed sida al-shabaab loo isticmaalay in lagu waxyeelayo shacabka soomaaliyeed oo aanan hubaysnayn islamarkaasina lagu weeraro mas-uuliyiintii ka tirsaneed saamilayda siyaasadda ee dalka ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada jubbaland islamarkaasina la sheegay in ciidankii loo adeegsanaya raggii madaxtooyada hore u maamuli jiray siyaasiyiinta saamilayda siyaasadda sidoo kale waxay tallaabooyinka qalafsan ee dowladda u aragtay jubbaland mid xagaldaacinaysa cadaaladda loogu jiro xalka gaarista xasaradaha siyaasadeed ee dalka iyo ismariwaaga doorashooyinka sida lagu yidhi qoraalka dowladda jubbaland waxay nasiib darro u aragtaa dowladda federaalka ee waqtigeedu dhammaaday iyadoo awoodi kartay in ay ka shaqayso sidii xal siyaasadeed loogu gaari lahaa kala duwanaanshaha afkaaraha inay qaadaan tallaabooyin guracan oo ay ciidankii dalka u isticmaalaan si ka baxsan sharciga si lamid ahay sidii ay ka sameeyeen gobolka gedo ugu dambayntii waxay maamulka jubbaland ugu baaqeen madaxda dowladda oo xilligeedu dhammaaday ilaalinta dastuurka iyo ka shaqaynta isfaham guud oo la xiriira arrimaha la isku hayo iyo weliba xoojinta amniga si kastaba ha ahaatee jubbaland ayaa gebi ahaanba nasiib darro ku tilmaamtay in midowga musharaxiinta mucaaradka xabad lagu hubiyo dhinaca kale musharax cusub leh farmaajo ha ka soo baxo filla soomaaliya xildhibaan cabduqaadir cusub leh cali oo ka mid ah golaha shacabka soomaaliyeed ahna musharax ayaa waxa uu weerar afka ay ku qaaday madaxweynaha muddo xileedkiisii ka dhammaaday ee maxamed cabdilaahi farmaajo mar uu taageerayaashiisa la hadlayey ilays ayuu musharax madaxweyne cusub la u sheegay xilli ay bannaanbax ka dhigayeen degmada cabdicasiis in bannaanbaxooda ay sii wadi doonaan islamarkaasina tan iyo inta uu filla soomaaliya ka soo baxayo farmaajo waxa uu cod dheer ku sheegay in farmaajo u jeedinayaan in filla soomaaliya ka soo baxo oo aan la joojin doonin dibadbaxa inta uu kali talisnimo ku dhaqmayo islamarkaasina bannaanbixii koowaad ee jimcaha haddii uu joojiyo marnaba aan la jooji doonin hase ahaatee waxa uu sheegay in ugu dambeyn uu filada ka soo bixi doono qaar ka mid ahay taageerayaasha xisbiga ilays ayaa dhankooda ku biiriyey in aysan raalli ka noqon doonin kali taliye ay ku sheegeen farmaajo uu sii xukumo dalka isagoo xilli shaqeedka xafiiskiisa gebi ahaanba uu idlaaday iminka wuxuu isku darsaday inuu dadka caburiyo keli talisnimo waqtigii waa uu ka dhacay farmaajoo iminka sharci darro ku fadhiya kursiga ayaa sidani xasuuq ah sameynaya bal haddii loo cusboonaysiiyo afar sano muxuu samayn doonaa gebi ahaanba madaxdii asi ka horreysa waa uu xasuuqi doonaa ayaa warbixinta lagu yidhi dhinaca kale turkish airline ethiopia airline iyo diyaarado kale oo joojiya duulimaadyadii muqdisho shirkadda duulimaadyada turkish airline ayaa gebi ahaanba joojisay duulimaadyadii ay isugu kala gooshi jirtay magaalooyinka muqdisho iyo istanbuul kadib rabshadihii ka dhacay magaalada muqdisho markii ciidamada dowladda ay weerareen musharaxiinta iyo shacab dibadbaxayay qoraal ka soo baxay xafiiska shirkadda turkish airline oo ay heshay ayaa lagu sheegay in uu baaqday duulimaadyadii diyaaradeed ee magaalooyinka muqdisho iyo istanbuul iyadoo lagu wargeliyey dhammaan rakaabka in la hakiyay duulimaadkaasi ilaa iyo hadda ma cadda sababta loo joojiyey duulimaadka oo maanta sabti ah bixii la ahaa diyaaradaha shirkadda ay ku tegi lahaayeen istanbuul sidoo kale ma cadda in duulimaadyada kale ee xiga inay hakin doonaan wararka ayaa sidoo kale sheegaya in diyaaradaha ethiopia airlines iyo uganda airlines ay joojiyeen duulimaadyadii oo maanta sabti ah ay ku imaan lahaayeen muqdisho mana cadda go'aankooda maalmaha xiga xaaladda caasimadda ayaa shalay kacsaneed hase ahaatee subaxani oo sabti ah jawigu waa uu degan yahay lamana oga mucaaradka waxa ay qorsheyn doonaan hase ahaatee dowladda federaalk soomaaliya ayaa xalay saqdii dhexa waddooyinka furtay islamarkaasina wax shacab ahi oo lugaynaya ayaa gebi ahaanba la waayey fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
حق حساسية مامول قبلت كي اوغو هرية بودلان او تاگير او موجية مشترحين تا معارض كيسلا مركاسين الليفت ديكا او دراي دولة فدرالكا صوماليا سيدو كران نبادون كباشا هويو افكا صوفورتاي سيوين او دليلي دولة فدرالكا صوماليا ساعد بادن كدب اي دولة قبلت كبودلان واركا صوصارتي خلالا ساسياسة دي كجر مغالة دي مغدشو war saxaafadeedka ayaa sida tan u qornaa dawladda Puntland waxa ay isha ku haysa waxa ka dhacay xalay saqdi dhexe iyo saake aroortii magaalada Muqdisho waxa wax laga xumaado ah in iyadoo la sugaayo doorasho ka dhacdo dalka ay timaado falal abuuri kara qalalaas iyo xasilooni darro ka loosanta dalka oo waliba ay qayb ka noqdaan ciidamadii qalabka sida ee loo diyaariyay in ay dhowraan karaamada iyo sharafta muwaadinka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayna dhamaan mas'uuliyiinta dalka in uu aqligu taliyo oo aan dhig loo daadin kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed iyadoo lagu xalin karo sifooyin kale oo ka haboon lana ilaaliyo dimuqraadiyadda urdunka ah ee aynu haysano fursadna aan loo siin ururada argagixisada ah in ay helaan siyaabo ay ugu soo noqdaan magaalada Muqdisho oo ay dhibaatooyin ugu geysteen si kastaba ha ahaatee Puntland ayaa si weyn u dhaliishay dawladda federaalka Soomaaliya isla markaasina ka xumaatay ciidamadii khaladaadka sida in loo adeegsado siyaasad af lagu xalin karo hase ahaatee madaxweynaha xilka isku dhajinaya ee kursiga ku dhagan madaxweyne Farmaajo ayaa gabi ahaanba wax mara aysan jirin waxaana lagu sifeeyay nin jacel inuu xukun hayo isla markaasina aan marnaba qofka kala taladiisa yeelin hase ahaatee lama oga waxa ka soo yeeri doona maamul goboleedyada dalka maadaama xaaladda magaalada Muqdisho ee adduunka dhan laga daawaday isla markaasina dhibaato xoogan iyo sumcad darro soo wajahday filla Soomaaliya lama oga madaxweynihi waqtigiisa ka dhamaaday inuu ka hadli doono xaaladdaasi hase ahaatee weli magaalada Muqdisho ayaa bandow saaran lama oga berita in la furi doono dhinaca kale musharax Jibriil Ibrahim Cabdulla waxa xamar ka dhacay lama aqbali karo Jibriil Ibrahim Cabdulla oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa war saxaafadeedka soo saaray dhacdadii maanta ciidamada dowladda ku rasaasayeen banaanbaxayaashii ay hoggaaminayeen qaar ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka Jibriil Cabdulla oo ugu horreyntii wax laga xumaado ku tilmaamay iska hor imaadkii hubaysnaa ee xalay iyo saakay ka dhacay ay magaalada Muqdisho kaasi oo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac burbur hantiyadeed waxaa nasiib xumo ahay in dhiig Soomaaliyeed la daadiyo iyadoo shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed guud ahaan ay xilligaani u jihaysteen in ay qaadaan waddada nabadda iyo dib u yegleelidda dimuqraadiyadda ayaa lagu yiri war saxaafadeedkani waxaa kale oo lagu yiri baaqa dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa si cad u qeexaya xuquuqda qof kasta Soomaali ahi alla ka sokow awoodda oo dhan waxaa leh shacabka wuxuuna ugu isticmaalayaa si toos ah isagoo u adeegsanaya hay-adihiisa u xilsaaran marnaba gorgortan lama gelin karo go'doominta iyo xurriyadda qofka Soomaaliya musharaxa ayaa si adag u sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay fikirkooda ka dhiibtaan mustaqbalka dalkooda isagoona wax aan loo sii dulqaadan karin ku tilmaamay wixii xalay ilaa saaki ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa burburaya waa hanti shacab waxaa qaxaya waa hooyooyin iyo birimageedo aan wax galabsan ayuu yiri si kastaba ha ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayuu dhagta dhiigga u daray maadaama ciidamadii qalabka sida oo loogu talagalay inay argagixisada la dagaalamaan ay gebi ahaanba magaalada Muqdisho soo buux dhaafiyeen isla markaasina wadooyinkii idil oo xireen dhinaca kale nabadoon maxamed axaad ayaa si kulul uga hadlay rasaastii ay ciidamada dowladda saaka ku fureen banaanbaxayaal ay hoggaaminayeen qaar ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka xilli ay marayeen waddada garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho nabadoon xaad ayaa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed soo wajahday ku tilmaamay tallaabooyinkii u dambeeyey ee ciidamada dowladda ku beegsadeen midowga musharaxiinta mucaaradka iyo dibadbaxayaashii wuxuuna ka tacsiyeeyey ummaddii halkaas ugu geeriyootay waxaan cambaareen dusha uga tuuraynaa weerarkii bahalnimada ahaa ee gardarrada ahaa oo aan waafaqsanayn sharciga oo amarkeeda leeyahay madaxweynihii hore xilkiisu ka dhammaaday ee maxamed cabdillaahi farmaajo taariikh xumadaasi inay ku dambaysana waa nasiib darro ayuu yiri nabadoon maxamed xaad waxa uu si weyn u cambaareeyey weerarkii ay xalay ciidamada gorgor ku qaadeen madaxweynayaashii hore ee dalka xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed oo ku sugnaa hoteelka maa'ida xna sahabloed si kastaba ha ahaatee madaxdii hore ee dalka xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed ayaa gabi ahaanba ka guuray hoteelkii ay deganaayeen naasahabloed iyagoona u wareegay halkii hore ee u deganaa jireen oo ahaa garoonka meel u dhow isla markaasina ammaankeedu aad u adag yahay si kastaba ha ahaatee ilaa iminka weli soo mahadlin calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid.